labo wax labo mid kala saara khilaaf iyo furin kala saara labada qof waa iskhilaafi karaan waa la isdagaali karaa laakiin hal mid aynu weydiinaa dadka hadda yacni faafiyey anay xabsina isfurnay okay xaqiiq ma haysan intee ku aragteen anay xabso isfuroono yacni furinka markuu dhacaayay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي بقالي قهمل وبعدنا تجوكتان وحاني اللي هاي والسلام انتهين سلام تسوك سوكو داي كشي لابتو ما شاء الله أصحابتي دي بقالي قايا ما هو انك حنوسنا انتا انك حنوسنا ورتسنتا انك ما خنا ايقراب لنقضو كوس شيدانا ايا حنوسنين من آدم ساقنا هنا وحنوسنين وادم بداف الحمد لله شكر لله تاس ايا محب الله أصحابي يا ما هرتو حن ما دويت صوتي يل ولاد كانوا رشكا بوي يو قبل ولا شيء حفصة قالي ما شاء الله حين لي إذا كنا مش وين سلا وين سلام يا عف ما تكوار يعني اللي هاي ما كوا حوا أرين سرتي وحين تهاي وأنا قد نسوي بلسي ومرجع على جوجوينة ما كان أنا يعني يوتيوب رشكا وصورين فيديوهات شو كبيرة حقيقة ما كان كحل متاس ما كان أوصف في رسيد waxaan leedahay waa lagu kalkacay iyo markaan sii tagay aan arkay TikTok oo xafso aan arkay am single ay soo qortay arrinkaas aad iyo aad ayaa ugu xumaaday waayo lamaana markaa tahay lamaana kale ugu tumaayo ma fiiri kartid diiniyan xataa ma fiican labada qof markay isfurayaan waxaa lagu dhigay nacalada soo degayso xataa inaad joogtid lama rabo marka walaalaheen waxaan leenahay maan deen waxaan indhay haddii waxaan qalaafkaas furinkaas run noqdo ilaahay waxaan leenahay waxaan ka baryaynaa kuu isku soo noqdo inuu ilaahay ka dhigo haddana waxaan leenahay kuu isku soo noqdo maadaama hadda walaalkan rashka oo hadal laga waayay adigana maadaama ay baashi videoashi lasoo dhigay dadkii dhan ay soo wada dhigeen oo asagan uu kasoo hadlin dadkii dhan waxaa ka galay qawaafa galay waayo hadalkii dadkidan waayo hadduu uu kasoo hadli waayo hadalku uu sii dheeraanayaa ilaa maanta ayuu socdaa hadalkaas waayo walaalkeen rashka asagaa sii fogeeyey waana salaaman tahay asagaa sii fogeeyey waxaad u dhahda waayo asagaa sii fogeeyey waxaan u dhahay maalinkii fasta arrinkan markii lasoo qaadanayo oo dadku ugu horreeya ay soo sheegaan haddii uu kasoo jawaabi lahaa arrinka waxba kama jiro ama dhibkaasaa jiro dhibkan waa naxlinayaa hadduu u dhihi lahaa waxaan filayaa inuu arrinka ilaa xad uu gaari laheen marka maadaama ilaa xad ay uu gaari arrinkaanit waxaan leenahay uu arkaaya 2 hours ka hor ayuu kasoo bixiyey wuxuu leeyahay xaqiiqda dhabta ah anig iyo xafsa xaqiiqda dhabta uu kasoo noo sheegayo maadaama aan sii daawanin waan fiirinaynaa xaddii xaqiiqda dhabta uu kasoo bixiyey haddana at the same time labada qof hadday isfahmi weeyaan waxa waaye dee waa lagu kala yaca ilaan taas walaalkeen waa sax gurki ilaahay ayaa baley furiinkan ilaaha soo qoro waayo malak moodkaaga saad ku ogid goorta adiga nafta ay kaa bixis laakiin waxaad ogtahay in aad dhimineysid laakiin sacadaa dhimineysid iyo maalinka waqti sacadaa dhimineysid iyo maalinka ay tahay ma ogaani kartid laakiin waxaad ogtahay in aad dhimineysid furiinka lagu sheegayna waxaa way sidii geerida camal waay waayo wax aan anaga oon ognahay ma ahan weyaan anii xabso waa ogeedeen dad isqaba aheen gabadha waxaaskeyga mudda isla soconay waa wada shakeynayna youtube-ka waxaa nagu barateen barnaamijyo lamaana ah qurux badan hadda beryahan waa naga weyseen su-aalaha badankood la weydiinaya dadka shaki geliya waxaawaaye videoyaasha dhan a youtube-ka bixiyey dadkii waa la yaaban yahay ilaa hadda xaqiiqda lama ogo okay anaan ii sheegaa caawo labo wax labo mid kala saara khilaaf iyo furin kala saara labada qof waa iskhilaafi karaan waa la isdagaali karaa laakiin hal mid aynu weydiinaa dadka hadda yacni faafiyey anay xabsina isfurnay okay xaqiiq ma haysan intee ku aragteen anay xabso isfuroono yacni furinka marka waxaa waay xaqiiqda jirtay waxay tahay waayo qalaaf haddii uu imaado lama ogaan karo laakiin walaalkeen qaaliga qalaaf hadduu jiro waxaas furin ma jiro qalaaf furin ma jiro anay xabso weli dad isqabnaan ahno asugoon khalaafka ka dhexeey usoo sheegin hadaad intaas uu soo sheegi lahaa waxaasayta
wax ka jira malahan anaga dad isqabaan ahna duudii laha hadalka ma badan lahayn walaalkiina qaaliga marka hay hadalka meesha aad ka sii wadno kis hal mid aan weydiinaa dadka hadda yani faafiyay anay xabsina isfurnay okay xaqiiq ma haysan intee ku aragtay anay xabso isfurno yani furinka markuu dhacay goob joog ma ka ahaydeen no okay maya anaga markuu furinka dhacay goob joog kama ahayn laakiin marka guurka dhacay in ay isguursateen waa noo soo bandhigteen ma sha Allah waan isguursanaynaa xabsa waan ku soo hambareynay ma sha Allah haddana anaga nafteen inaan goob joog ka noqono ma rabno inaan isfurtaan hadda anaga ila hadda wallahi kuma na faraxsanin ma sha Allah waxaan leenahay reerku isku waaro alhay ka dhigo afwan jira ani xabsa waa isgafsanay abturayna wele bakhilaaf aad u xoog weyn khilaafkaasna waa caado law qof kasto isqabto waxa waa waalis dagaala waan la heshiyaa Soomaa waxa waa in inaad marka isqabaan heshiisna ma ahan qolna ma ahan sidoo kale labada istashay heshiisna ma ahan qolna ma ahan dhaxdooda lama gelin karo taas waa sax ma fahantay waayo hadda anaga maalinka sidaan camal khilaafkan dhacay waxay u saameysay lamaana badan oo liitiga ku jira idinkan waa in ka warsugeynaa anaga dad badanaa noo soo qoraa arkay message waa in ka sugeynaa ma fahanteen marka taas camal taasano saameysay marka khilaafkaasi inta uu dhacaa labada isqabto way iskhilaafaan laakiin khilaafka saas uu weyn waxaan leenahay ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in uu dhexdiina dabeel qabow uu mari uu isku soo laabtay oo urud qeyr kal qabo kal hele allah in ka dhigaa leenahay haye bal loo sii cadday bacdeeda jirto furinkii ma jiraa misena khilaafkun baa jiro go'aankan anaa iskale anoo nin rag ah soo anaa iskale haddee yacni khilaafkaas maxaa lahaa meesha ku dambeyn doona haddee noqoto heshiin iyo haddee noqoto furin is up to me ana itaala waa sax taas been kuma sheegin walaalkay dhashka go'aanka asaga iskale waayo go'aanka ninku wax fur qof wax furaayo naagta ma ahana ninka wax fura naag si walba haday isku qadqaado furin aniga waxaan dhamaan dhuweed waay furin gacanta inaad ku jiri lahaa maanta waxaan ku dhahay kun nin aa la furi lahaa ma fahanteen laakiin ilaahay ba gacanta inama gelinin waayo ragga ayuu gacantooda geliyey waayo dulqaadkaas ayaga u leh marka waa runta gacantaada ayuu ku jiraa haddana gacantaasi ugu jiri la ayuu kaa fakaninaha ku leeyahay gabar walaasheed isku day inaad soo jeesid هل وحنا وحوي إلا هذا فرين مدعين أنا حفصة اسمع أنا الفرين لكن خلافه أنا قد احتاجن تنكلو حوي أن ضدك بنت أشياء يعني لايك سببه أسكو حنا خنا أو حتى يعني هم كل تكتير حوي وحيا وبدنا شيء كتير بينا لايك فاميلا صور نحق لي حفص أب هذا هو إذا رشل هو إذا بيس نو نو وبين وحس إذا كفاميل كنا ما كور هسان وحوي يعني مايا أرين فاميلي معها een maxaa la dhahaa waxyaabo badan ama maqla oo badan laa xafsa dhoofir abdurashka ma sha Allah anaga xaqiiqdu waxaan u ahay inaan isfurin wuxuu noo cadeynayaa walaalkay rashka boor in iyo xafsa in ay isfurin ay noo cadeynayaan marka waxaan leenahay qalaaf ayaa dhaxday taagarowde qalaafkaas waxa Ilaahay ka bariyeena in uu qalaafkaas si fudud ugu soo gaabiyo waayo ma jicilina anaga dad lamaana in gurigoodu kala taga lamaanaha markay degan yihiin in markay kala maqan yihiin aad ay u murug badan tahay waxaa leenahay dadkii isku soo laabtay allah ka dhigo anaga ducadu waa xageen intii muslim ah oo had videoyasha dhageysan doonto waxaan uga rajaynaynaa waxaan ka codsanaynaa inay u duciyaan khilaafka dhexdooda yaalo in ay fudeyn la u soo duciyo inuu ilaahay khilaafkaas meesha ku dhameeyo labada inay isku soo laabtaan waayo dadka markay degan yihiin iyo markay ay galmaqan yihiin markay degan yihiin ayay wanaagsan tahay maadaama lamaanayaasha markay yacni ay tahayna lamaana markay tahayna maxaa lagu dhexeyn dagaalkoodi iyo heshiiskoodana ma dheero waayo heshiiska dagaalka markuu saas u fogaadana aad u dhib badan yahay laakiin way hagaagi doontaa waxaan leenahay lamaana badan ayaa waxaas u saameysay laakiin lamaanayaasha hal qof haduu cilada ay dhacdo walaalahay waxaan leenahay cilada dadka dhan in isku soo qabto waa laga fiican yahay waayo lamaana qaar anaga camal hadda youtube waa ku cusubna laakiin lamaana cusub ma dhihina waayo lamaana hadduu isku soo gubtaanaama ma fahanteen
ما شاء الله الحمد لله وضطها السبع يازس قبانا الحمد لله ما كل ما نياشه لما نياشه ده نموساني ضد بحق كيسا كلاقي يا وتين يازس ناس قبانا يهدون أي يتقول ده يقصوا عسويهم لكن ما كي حد أقول صوت لما نحسوه بعلم ملينا أنا قدر نقول سامي ضد بحق هاي كاسكا أساس إذا كنا ضد كان وضد عسوب ضد كمر كي يسكر عسويهم لما أنا مر كي عسويهم إما كي أي عبارة استجوان يسكون معهن لكن ما كأسوع سبتين هرت خلاف كن أدي أد أي أبدية هاي وأي ولا معنا بما كلامنا ميتين كتير ده كمر كي يسكون السبيين جعلك يو حاوايا يو فرحة دي معرته إيه خلاف كي اسمك هنا وحير يسمو دل قاد كرو وحاسس بحكينا هنا دل قاد درجة اسمه حكينا جعل كفرع بدل هيا كي مسو لا بدي يسكون السب ويسكون أفهم هين لكن ما كي اسمه جوا عبارة كم كي اسمه جوا خلافات ك بريها يعني سنة ضاق وحريو خلاف كده بنانا يا مركو حامينا حي حا خلاف كده بنانا يا كده بواله شينا يا كده بحاول ده سكده كنوا حسكن قنا يا سكوين لكن مركو وحريسو هبل أيوة خلقي هبل أيوة لهذا شيء كان يكن خلافه سوي بنانا لكن هدي هذا سكسي وارتن تدح سنة المكان جوتان مرته وادوغاني ساعنك إنه كبر الدت كل جد وجعلي هاي نيكن هو أغانا جبرني إني أسرق ما هنا إندي أسرق هن أي لهن هو أغانا لكن سنة ده هو قريب قلاف كود زائد ونقنايا لكن حاليا هاي حدس كده قاتو دقات كحالة بديو ربعت ذا كنتي إن أي رشكا بوي يو حفصة كرتجينا وحاول هاي جبر التيك توك لصور جاي أي ده هسه بيبي تانك قرحنا يعني بشما ميا إنها ميا تاس موايس ويسا ميسي إن إيكا لتغين إيو أبايا حفصو أي سو قرطي أم سنجل رشكا بو يوكسو جواب واي تيك توك إنتاس أيا لسو كينا إيو رشكا بو يو فيديوشي لغا واي واس ده داس شي أو حد اللوغو شكيي إن أو ليس فورين مطانجي واميد كوات وحاواي أم سنجل أي سو قرطي ميد اللوات او نها بيبي حقي كفرحناي ميد سدحات اي تحي واسق او كسو حد واي ومركه حدلديده سو قادو كسو حد واي كسو بخي وايو ومات مر هل مر كسو بخي هلكي مرنا سو حناسن قف حناسن مر كو والدريم كرا اي هل كاس لوو شكي ايو تي افراد اي تاي فيديو اش او كسو ساري تاس ايا وفيديو قلها هدو سوغاري ما داما او حتى نحقيق او كسو بحيو قلافة جيري انا سأبايا مسورين بي وحان الله او برينا ان او قلاف كودة دمادو فيوشكو سوالابتان انتاسيو نبتقليو